السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد سلام دمان أصحابتي إذا قالي أصحابتي أنا قالي سيتهين أما في عانتهين أما نبات قفتين إلهي إذن كي سوى يدير جينا أما الكستو دادون كجوكتان قير إيه فرحاد إلا سودو دوان ذا ويلكم ويلكم سكسو نقط كلو ونكسن وما موانا إيه مركلة إيه جنال كي ما موانو إيه ساحي بذا قالي سيلي ها قرا مل في عنيا مل انا بتقبا ان شاء الله ويدير جينا وحليل لا بكلا بريد كلا ورلا ورسن اي ورسن هاي سود هذا ما انت حربا ان ان تلك ديبو تصالو كل ما هايو لكن هذا الكيغا كدريمي كرتين اما رياكشن اما وحي لتهي فكره ديدا اما ارتقير لها كدقيه ارين كان كتاغن سومالي لان aan rabaa maanta inaan ka hadlo ilmihii yaraa ee ugu dambeeyey ama wiilkii yaraa ugu dambeeyey ee sida xaq darrada loo dilay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicun ilaahay sabar iyo iimaan ka sii reerkii uu ka baxay dhibaato badanaa soomaaliland laga sheegaa markay noqoto dhaqdhaqaaqa soomaaliya iyo soomaaliland soomaaliland iyo soomaaliya dadweynaha soomaaliyeed ee qabiil walba leh ee soomaaliya gudaheeda ku nool ama Soomaaliya darfaheeda Somaliland Kenya Djibouti meel kasta Soomaaliland waa meel kasta Somaliland Soomaaliya waa isla meeshi waa Soomaaliun dalkii dibadda dadka jooga waa Soomaaliun marka waxa dadka Soomaaliyeed loo dhibaayo aniga horta ma fahmin haddii caalamka Soomaaliya wadato Djibouti joogto idu waxba kuma yeelayso bal waa su'aal is weydiin leh xukuumadda Soomaaliland markii laga hadlo magaca Soomaaliya markay maqasho dadka waxaad u maleysaa in si gaar ah loo gumaado oo loo baabiyo loo aflagaadeeyo waana dad Soomaaliyeed qofka Soomaalilandarka waa Soomaali afku ku hadlo waa Soomaali asaab leeyra Soomaaliland laankii Soomaaliya asaab deganba ama dhulkii Soomaaliyeedba Soomaali muu diidan qofka Soomaalilandarka ah laakiin haddana calanka markay arkaan dad baa caloosha xanuunta wallahi dhibaato meesha ka taagan ilmaha Soomaaliyeed waa isku mid qara aabo iyo hooyo kala nooc dhaleen oo Soomaaliland iyo Soomaali ka soo kala jeedo waa dhibaato haddii qof Soomaaliland ama isaaq qabiilka la yiraahdo daraf u galay haduu calankan qaado kale dhigiisa in la daadiyo waxba ka dhici karo waa macquul xabsi in lagu tuuro waa macquul qofka asigoo saaq iska dhal iska dhal iska dhalaho calanka Soomaaliyeed qaadi kara kan Djibouti qaadi kara Soomaalida calamada tirada badan oo kala nooc ay qaateen oo qaadi kara maxaa qaldan calanka Soomaaliland calan aan ahayn qofkii qaadaba ciidda lala simaaya maxaa qaldan dadku xaqay leeyeen xuquuqay leeyeen taas waa wax la wada cambaareynayo wax lagu farxayna maaha maanta hadaan la kala roonaanin oo dhibaatadii dhacday dhiiggii la daadiyay reerkii ilmahooda saa ku baxay inaan Ilaahay ku harin wax kastaa dhici karo dhiig kala daadan karo marka maxay xukuumad ka tahay xukuumadda haddii dadkiiba lagu hoos gumaadayo maxay xukuumad ka tahay haddii dadkiiba qofkii Soomaaliya tagayba haddii maaratay xabsi la gelinayo maxaa qofka xabsi ku jirto oo Soomaaliya ama ganacsi ka sameysay ama xaflad u tagtay ama wax un u tagtay ayaa ma sii horreysa watii horteena lagu burbursanayay ama lagu ciirciirsanayay in dadka heeheeso haye dadku xor ma aha xorriyadda ummadda lagama qaado dadka ayagaaba danahooda ku mashquulaya haday reer Soomaaliland yihiin oo deegaankoodu Soomaaliya ee Soomaaliland yahay hadda Soomaali wax kaga xiran waa mar iyo laba iyo waxay xaflad u tagaan iyo waxay dalxiis u tagaan iyo ehelkoodu yahay xagga joogi karo soo it's fine dadka lama xukumo saasna laguma xukumi kara dadka way ku nacaan dadka wayna ku karaahsanaan mucaaradkaagaana badanaayo ilmo yaroo maskiin oo lagu soo ritiiriyay tacabeelay ee jaamacad dhiganaya in maanta saa afka ciidda loo geliyo aqli maaha aqli maaha waana waxyaabaha sababi karo in la yiraahdo Soomaaliland isma xukumi karto dadkay gumaadaa haye ilaahay kuguma kiciyee xukumadaas ay hadday dadkaada kugu kacaan aye ma maxaad ka faa'iida marka dad aad u qaraara meesha xukuma dad aad u qaraar oo naciib
aan ciduba ogeyn la fadhiya meel. Ilmaha yar colaadda ay Soomaaliland tabanayso gadaasheeda u dhashay. Haye, Soomaaliland, Soomaaliya berigii dadkii xumeeyey, isla dadkoodii ay xumeeyeen, dadkii xumeeyey dhinteen, qaarna waa yeeloobeen, Allaha ka cafiyo wixii dambi galanay dhiig daadiyeene. Soomaaliya 100 dhibaato ka dhacday ama Soomaaliland dhibaatooyin la soo marsiiyay, yes, raaligelin ay istaahilaan, xurriyadooda ay istaahilaan, afaarahooda inay u madax banaanaadaan ay istaahilaan. Anigu shaqsi Soomaaliyadaan ahay, laakiin labada dhinacba waa dadkaygii. Arrinka waan ka xumaaday anba hooyaanahay maanta, ilmo yaroon dhalasaa in dariiqa loo dhigo oo weliba si xun loo galo, calan uu sitay. Warcunuga wuu caytamay iyo askarigaa qaldamay iyo meesha dawadkiina waa imaanayo qofka xaqiga ku soo daahiraya iyo si kale u hadal. Maxay tahay cambaareyntan calan Soomaaliya watay? Haddaa nacaybkii ugu darnaa adduunka aad qaadaysa oo habar walba ka hadlaysa, oday walba ka hadlaya, canug walba ka hadlaya. Waxa ugu foolxuna meesha ka dhacay. Waa jeclaan lahayn in la cambaareeyo arrinkaasoo la yiraahdo maynan ahayn calan si kale amar ku dhacay. Wiilka yarna wuu dhimanayay, tiisiyaa gashay, Ilaahay u naxariisto. Askartan seefleboodka ee nacaybka wada qabtana in lala hadlo, tareerin la siiyo, tababar la siiyo. Waxaasoo kale waa jaahilnimo, jaahilnimadana waa laga xishoodaa. Dadka layskama dilo, odayga xira, gabadha xabsi ku tuura, wiilka afka ciidda u geliya, waxaas da xukuumad maaha, waa cabiidsi. Waxaas waa cabiidsi, qof walba wuxuu ka dhigi karo ha ka dhaho. Ummadda Soomaaliyeedna ha isqabsata gacmaha. Meeshay rabaan baha joogaan dalkii iyo dibadda ah. Ma aha ilmo yar oo hooyo dhashay aabba dhalay in saa loo galo maaha. Saa in loo galo maaha. Meeqo qof ay xabsi ku tuuraan ay weliba isla saxsan yihiin because of Soomaaliya tagteen. Diyaaradda maadaa ka bixiyey? Briiska maadaa u gaday? Danta uu ka doonay maadaa u fulinayay? Laga yaabo inuu ayeydii soo booqanayo qofka Soomaaliya tegey. Ayeydaa ma soo arki kartid maaldaada? Laga yaabo inuu qof meesha ka calmaday ku qabiila, laakiin Soomaaliya dhextaagan ay ku dhashay ma ka celi kartaa? Waxaasoo kale waa ceeb. Dadka waxa kala quseeya ma ogid, ma ogid. Maybe waa macalin qur-aan, macalinka maad celini. Marka waa arkayna boqolaalo caytamayay oo Soomaaliyadan kale iyo qabiilaadka degan caynaayo. Nin caytama afkiisa asaa iskale, no problem. Dadkaad caynaysid laga yaaba inay yihiin isaaq dhinaca kale ku dhashay. Iska caay wixii dhinacaan ka yimidba. Laakiin calanka Soomaaliyeed ummadda dhan oo ka dhexeeya, calanka Soomaaliland dadka watana qabiil kastay noqon karaan. Haddoo calanka de isaaq qaliix leeyahay, hadda ha sheegaano isaaq qof aan ahayn ma joogi karo Soomaaliland. Ha la dhaho hee marka. Qof walba wuxuu ka falaa asaa yaqaana dhulkaas, qof walba wuxuu ka yeela asaa garanayo. Laakiin waa wax la cambaareynayo oo cidna ku calool fiyoobaanaynin. Soomaaliya qofkii sheegaba in cay loo dhaamiyo, waxaas waa aqli darro meel kale ka socoto. Dadku way isdilaan, dabadeed heshiiyaan. Qaladaa dhacay, amaraa dhacay, intii ku dhimatay berigaas Ilaahay u naxariisto. Dadka Soomaaliland xaq waxay u leeyihiin inaan qaluubta laga xumeynin, inaan maaragtay nacayb lagu beerin, inay xor yihiinay mari karaan ilaa Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya gudaheeda, Soomaaliland ka daraf ka daraf. Dadku waa xor, ganacsiyay rabaan, waxbarashay rabaan, nololay rabaan, nabaday rabaan, guuray rabaan, vacancy iyo holiday iyo fasaxay rabaan dadku. Dadka laguma beero xumaanta, laguma beero dadka xumaanta. Allow maanta yaa yiraa reer Soomaaliland xoraatiin, meeshaad doontiin waa mari kartiin. Dhanka kalead ka soo arki lada iyagoo eeyaahay wada dhahaa dadka, because dadku waa xor. Waxaanoo kalena nacay bay dhalinyarta ku qaadaa, baqdinay dhalinyarta ku qaadaa. Waxaa laga yaabaa hadda ilmo maanta xorriyad ku hadli karo inaanu hadlin wax yaroo qosol qosol oo laga sameeyey beri gabar iyo soo tuurtay, iyadoo la leeyahay ka hor Soomaaliya say u aragtay dhalinyarta dhan leeyihiin okay, waxba kama qabo, waan tagi lahaa. Askariga markuu agmarana qofku uu baqanaa, ninkii arkaa arkay oo wiilka yar baqana uu le waa maxay waxaa sheegaysa, igala tag. Intaas waa baqdin xukuumadda laga baqaayo. Ilmahaaga baqdin laguma beero. Dhulkooda Allaha u miciyo, shaqo abuur u samee, jaamacadahooda u hagaaji, farxad geli, meeshaw doonana ha maro, meel nabada Allaha marsiiye. Marka waxaasoo kale waxay noqonaysaa wax hal qabiil ku kooban, hal fikrad ku kooban, nacayb dadka dhuuxa ka galay, doqonnimo iyo jahlinimo. Waxaas waa laga fiican yahay, waa la isdilay maahane,
بخل مرة اللي يزدي لمحا سومالي ديك داتي استيلنا دادك ويكا علو الفيو يهين إلهي كو مكينة حدا لغايا باني قبي قعتاق انتها أما اي دي اكرتو يا او جوجي وادرك تاني سومالي لانا دباتة بري قارتا سالو لتاقين وانا لدي لياي وحقان دباتان لو جيستي وحما إلو ذين ميا دي عردان حنو باسي ماشي كود دقرن كفو جيا ومدنا وقلبيها قاجيا أمان إسكسي المهينة نا إسكدي لنينة إنكارا إذن هاي ستي والله أقدد نفسي يا سومالي لان حكومة دي أبا بي إدونتا أقدد نفسي وحانا هين بما هاي سبا هرو مركا هذا كشقيسي ورواد كسو تيري تعب بيش عالان كاغان لعاقات سميستا عالانات سميستا الدنيا دوال لغا أقيها سومالي لان إن ير أو ديمان إن ير ورقضا يرا لك رسيحا أو ديمان ما حد اسكو بابي إني سامالي كسي قف جالكو قطوري سالقو عمباريناي ورياشكو ما أمانان وذا ددكو ما أمانان dad weynaha soomaaliyeed waa ka fiigsan cid kuuma imaa karto qabiilista aad iyo meel fadhiyaad noqoteen isku xishooda wallahi ina lagu badanayna waxaas burbur inuu ka dhaca maahane wixii dhaca way dhaceen ilmad kale oo maskiina dhigiisa dhulka yaan lagu daadeen wallahi waxaan ceebwa ceebwa ad ayay u foolxunta cid kasta soomaaliland cirib ku lahaan karto soomaali qofkii sheegaba ma in loo dhaadhaamiyo waxaas waa masayr waa jalas يا إسيقان هذا ياد كما سيرتا مقف مال إسكفر ياد كما سيرتا داد كأصوى مالي القف والبوا نفو نو البوا نفتا حكومة دا يرى مسكين تاهي ماانيكا سلعير سنة يا سوى مالي قدية دا كتاقن وابطن بغلقا على لغوها سوطو أفرتن كمدحوينا إساتو لوبا يا بيه ما وحاسات كما سيري مارك أديقو دهاي صدن سنة كدواد علانا كلغة إي تاقنا المهاقا أسكري جيد دلواد شرعيقا مريضا askartan tareer in la siiyo waayo tababar oo la yiraahdo ilmaha naga dilinina calan qofkii qaadanana asigay jirtaa waanan calan meel hada la geeyneenina taban calan ha qaataan dadkaaga maxaa halka calan oo dad u doodaysid orodo dowladaha adduunka ka soo dhacso xurriyad ku madax banaan dadkaana boqol calan ha qaataan calanka jabuuta day hada qaataan maxaa qaldan ciyaaraha markay jirtay Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo Djibouti iyo kulli la wada ciyaara miya calanka kalaan waddankaaga la keenin karin war dadka jahliga ka anaanta oo ka aqli geliye boqol calan hadii la watana waa caadi calanka iska daa Soomaaliyeed calan carab ay qaadan karaan dadku ha qaataano waddankaaga gudahiisa ciyaarti ka socoto toban calan ha lagu siboodo markaad calanka buluug aragtaa balaaya beerka ka qabsataa maxay idin ka khaldan waxaas waa masayr waxaasna waa xanuun waana wax laga garaadsan waay wallahi waa idin ceeb waa idin ceeb Soomaali laanay waa ku cambaareysantihiin calanka Soomaaliya oo daba taagantihiin maxaa qaldan calanad haysataan ciidad haysataan maxaa idinka qaldan dhibaato idinma haysato wax yar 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 ee United Nations-ka laga dhameynayo ee afgaradaho madax banaanidaada bas ka dhiman bas xurriyadaada do ilaahay kaaga soo qaada Soomaaliya wadan madax banaanaata adduunka ku xiro fiiladaada laakiin dadkan ha dhibin rayidka masaakiinta Soomaaliyeed qofka dariiqa mara hadii la weydiiyo waxa laga yaabaa saddex qabiil inuu ka kooban yahay hooyada waa qolada aabaha waa qolada maxaad ka celinay marka maabihiisa aad u diidi qofka masooyidiisa aad u diidi dhulkaaga waa in xurriyad lagu joogi karo waa in looga shaqaysan karo dadku waa inay amaan heli karaan markaasaa dowlad noqon kartaa Soomaali laanay markaasaa dowlad noqon kartaa laakiin inta dadka jajuubaysid oo marka qofku af Soomaaliga caadiga ah reer xamarka ku hadlaba aad ay afka ka gelinaysid iyo bahdil calanka dad aragtana aad ba sarifiyoonaysid oo waalanaysid oo wareereysid dadaas xor kuma noqonaysid cid kuma hanti gashanaysid cid kuma imaanaysid cid kuma rabto ciduna kuma ixtiraafayso maxaa qaldan halkaas ceebaa ka taagan Soomaali laanay iska saxa qaladkaas dadku waa inay ku imaan karaan waana inay kaa tagi karaan waa inaan raalli ku tahay iska dhaaf waxaan qabiil qabiilka iyo qoloqolada waa ceeb qofku marba haddownan salka ku haynin habar awal iyo habar heblow dhibaataa ku haysata maxaa kaa qaldan waa inuu kula joogi karo reer Jabuuti oo dhan oo intaa oo qabiil ka kooban waa inay Soomaaliya kula joogi karto qof allaale qofkii Soomaaliyeed waa inuu kula joogi karo maxaa qaldan inta qabiil Soomaali ka kooban tahay waddankaaga hadduu waddan yahay waa hadduu waddan yahay waa in la joogi karo haddaana la joogi karin dan dhibaata meesha taagan wax kale iska daa waddane
magaalada waa in lagu wada noolaan karo. Magaalo waa hal magaalo, waa ina jilac iyo jareer qabiil kasta waa in lagu noolaan karo. Weliba reer lama dhaho reer hebele, Soomaalida asliga waxaa lagu yaqaanaa qabiilkooda, magacooda in loogu abtiriyo magaaladooda. Oy dhahaan waxaan nahay reer Burco, reer Hargeyso, reer Xamar, reer magaalo Hebelow, magaalada qofka loogu abtiriyaa. Qabiilku waa markii qofka loo qasdo, hadduu guur dhacaayo kale iyo hadday dhimasho dhacdo kale iyo, qofka waa in lagu aqoonsada qabiilkiisa. Ceebta idin haysato qabiilaadka meesha dega Somaliland ama majoritiga ku dego qabiil kale hadduu ka dhaxadlo qof ah, maxaa ku keenay waa meesha? Hadda meesha da cunsurinimaa taalo, cunsurinimaa taalo meesha, faa'iido ma leh meesha. Armaa lagu wada ceeshi karaa dadku amay Somalilander ayu nooc noqon karaan, taasoo hadday lima tahay dan adinkuna meeraysta weligiin. Soomaalinimo meesha ma taalo, ambaar baa meesha taalo. Wiilkaa yaroo maskiinka oon dhali karno beebiga ah maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay maskiinka? Haddii xataa la gargaraaci lahaa waxbay noqon lahayd. Haddii xabsi lagu tuuri lahaa caadadiina waa, ceebtiina maaha. Boqolaad xabsiga afka u geliseen dad xanuunsan ee dawooyin u baahnaa xabsiga lagu riday oo cidu ka hadli karin. No problem, waxaa iska taqaaniin, waa weli kama aadan helinina aqoon kororsi. Dadku maxay kugu jeclaanayn? Referensiyada adduunka loola tagay kamid tahay in waddanka lagu noolaan karo, intaasoo qabiil inay joogaan, inay ardadu wax ku faa'iiday waddanka quruxdiisa, nabadiisa, waa waxa kaliixoo lagugu dhihi karo waddan baad noqon kartaa, qof isbixin karaa tahay. Laakiin qub iyo qac iyo dhiig meel cidlaa ku daadi, waa idiin nacasnimo taas, waa idiin nacasnimo. Ilmaha yarna maba niligu aamini karaba. Waxayna noqon doontaa fuujirka haddaanan tan bologize fiican ayna Somaliland ka bixinin xukuumaddeeda inay dadka qabiil qabiil u aadaan qof walba meeshuu ka soo jeeday. Haa, daaroodkii idinla degay inay meeshooda aadaan, ciisaha iyo reer Jabuuti intii idinla degtoo kale meelahooda aadaan, Soomaalidan kale hawiye daarood leh ayaguna inay meelahooda aadaan. Nin walba inuu naftiisa baxsado waayo, saasaa ilmi yarka dariiqa loo waraaya. Haye, askarigu xabadda waa ka sokaysa indhow cadeyna gagagagaga. Maxaa la indha cadeynaysiin? Reer magaal iska dhigano ogolaada dadka nafii nolol u ogolaada. Afar qof oo meel ku xiran aad u egtiin qaabkiina. Bologize-na ka bixiya, reerka masaakiinta ee ooyaayana sabarsiiya u madax salaaxa, askarigana waa kan dhaha. Askartana markii sharciga lagu qaado asna dhagta dhiigga loo diro, mar dambe askari dambe ma xad gudbeen, ilaa waa nin aqlina haysan xabadna haysto. Waxaa Soomaaliya saa u baabiiyey aqli darrade. Uf, wallaahi si xun waa ka qaracma beebigaa yarka. Maskiinkaa yar Ilaahay uu naxariista adduunka intaasuu kulahaa. Laakiin qaracan reerkii lahaa beebigaa ka dhashay, reerkii dhalay hooyadii aabbihii walaalihii asxaabtii jaamacadda argagaxaa ku wada rideen. Waa laga naxay wallaahi, dalkii dibadda meel walba waa laga naxay ilmaha yarka. Waa ilmaha noo joogo, ilmo yaroo noo jooga hadduu maanta yiraa mobaylkaygiian rabaa, ma dhagtaa dhiigga loo darayaa? Waxaasoo kale waa waxa cara alla leh, waxaas iska dhaafa oo dadka masaakiinta la gumaaday iska daaya. Oo midda kale Soomaaliya hadday celebration u sameynayaan hala dhaafo, waa kana hadda dibadaha la joogo xorriyadda aan ku joogno Soomaaliland markii celebration loo sameynayo guri kasta calankii reer Soomaaliland ka taagan. Annagoo Soomaaliland ka soo jeedina Soomaaliland celebration u sameynayo u duceyna Ilaahay inuu xorriyadooda siiyo intaan maanta dunida nool nahay. Yaa ka haysto? Weligay waa dhihi jiray saddex waddan, afar waddan Soomaali ha lahaato. Why not? Jabuuti waa Soomaaliya, waa iska Soomaali, waa dad Soomaaliya, waa dad salaama. Haye, waana Jabuuti calankooda adduunku ka taagan yahay, maasha Allah. Soomaaliland ha noolaato, calankeeda ha hesho, yaa u diidan? Waa kuwaana carabaha meeqa waddan ay haystaan? Ma hal waddan ay carabta oo dhan ma hal waddan ay haysataa? Isku qaarad xataa ma degano, qaaraha Afrika ah haye, waana carab. Waxaa la yiraahdo maaragta celceliska waa laga fiican yahay, ma lays jajuubo. Soomaaliland way ku cambaaraysan tahay arrinkan iyo wixii lamidaba way ku cambaaraysan tahay. Wiilkaa yarna ehelkiisa waxaan leenaa sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaana si fiican maaha. Waxaana imaan doonto dad naceb Soomaaliland inay soo baxaan haddaana arrinkan Soomaaliland ayna ka muujin inay ka xun tahay. Askartiinana dib ugu celiya tareerinka, waxba meesha kuma hayaane. Inkastoo lagu sababay, haddana jajuubku waa badan yahay. Xirista
ama xabsiga bila micnaha waa badan yahay, waana wax fool xun. Meeqa Somalilander ah oo hooyo kale ay dhashay hawiyii daarooda? Meeqa Somalilander hooyadoodu tahay aabahoodna hawiyii daarood yahay? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Dad bari iswada dhaldhalay, maxaad ka qaban kartaa? Waxaa ka qaban kartid male sharafta xukuumadda suga oo hagaajiya. Ilmaha yaroo masaakiinta oon waxba ka aqoonine iska dhaaf, calankana kanba Somalilandba gacanta lagu wada xiran yahay, ha ku xirtaane iska dhaaf. Maxaad ugu diidi dhuunta ha gashtaane, gacanta ha ku xirtaane, gaariga ha ka lulaano, ayagaa iska nici doono. Maalin kasta calan cid ma wadi karto. Haye, calanka Somalilan marka la wado Somalilandarkaana raalliyaa tahay, ku kale haddii la qaadana waa burureysa, waad caytamaysaa. Maxaa kaa qaldan? Dadkaan iswada dhalayna ha ku dhex dhammaanin. Subxaanallah, qofku hadduuna Somalilander ka dhalad ahayno burcay hargeysa unuuna kasoo jeedinaya iyo agagaarkeeda mabasaa marka maba ku noolaan kara meesha? Deen idaacadahaada ka sheeg maalin cal ha lagaa wada baxe eh, jilac iyo jareer iyo qof walba meesha ku yimid ha aada daarood yaawiye, naga baxa ku dhina adaa arki doona afarta qof oo isku haari doonto isaaqe, iga baxa ku dheh meeshan isaaq basaa la dheh, daarood ma leh, cid kale ma leh, habar awaliyo, habar jecleyo, habar kala wada lele, inta habaroo meesha ka koobanaa iskala dheh. Ii daaya dhallaankayga adduunka iyo habar jeclaa noqotay, habar daarooda ee maxaa ku dhahdaa habar awaliyo habaraha ka koobantiini ha noqoto just isaaq intuu ka kooban yahay ma kala aqaane iyo dhulka Somaliland bas. Haddii xaqa la hagaajinayane kheyr Allah idin siiya, meesha daarooda idinla dego, olooyin kale idinla dego. Haye, darafta halkaasi Jabuuti ku haysa, halkaasi Itoobiya ku haysa, halkaani Soomaaliya ku haysa. Haye, ogolow wax dhulkaagu ha ballaarto, dadkaagu ha bataano, hala barakoobe. Laakiin xukun cayda social media ha taalo, hal qof ee mas-uul sare ah ee Somalilander ahe maarta xukuumadda ka mid ee cambaaraynaya ma arkaysid? Dadweynaha Somaliland say u caynaayaan gudaha Soomaaliya dadka ka imaanayo aflagaadada afkooda ka dhacayso, hal qof oo cambaaraynaa weliga arki maysid. Raalliya loogaya orda soo caaya laleh, kan ku jira xukuumaddaaba mayga soo qabsanaya caytama ee wax kale ismoodaya cayda u maleeya aqli ee waxaas waa idiin garaad xumo, qof mas-uulana ma caytamo. Dadweynahana cayda waa laga ilaaliyaahiyo calool xumada iyo niyad jabka iyo weerarkay wada wadaan. Dadku way isdhaleen sama, maxaa ka qaban kartaa hadda? Canug hooyadiis hawiye tah ama hooyadiis daaro tah oo Somalilander aabihiis yah, maxaad ka qaban kartaa? Marka salacaayo hooyadiis qoladay tahay, ma ammaanad ka sugi asiga iyo jacaylad ka sugi? Qalbiga dadka waa la hantaa, qabiil qabiilkanu waa qurun, qoladay rabtaba ha qabiilowda eh. Waxaasoo kalena wax fiican maaha. Xaqa Allah idin garasiiyo, garaadka waa la dhisaa, sharafta waa la dhowraa. Dad badan oo waxaa jira wax qabad leh qabiil kalena hooyo u tahay ama aabo u yahay, haddana Somalilander idinla eh, maxay idiin arkayaan dadkaas? Maxay idiin arkayaan? Midda kale, dadka marka la koobo ma rabaan xorriyadday raadinayaan iyo meel aan cid iskoobaynin. Xorriyadda soo ma haysatid, nabaddii soo ma haysatid, farxaddina hel uqdada iska dhaafa iyo gumaadka ilmaha yaroo maskiinka dhulkiisii lagu dilay ka waraada. Ka koona Horn of Africa oo dhan uu iska leeyahay, inta Soomaali raadka dhigtay ayuu canuga iska leeyahay. Ilaahay ka sakow meeshuu doono xorriyad uga noolaan karay. Tiisiya gashay Ilaahay oo naxariisa saqiir u ahaa. Waxa lagu dilayna maanta is afgara waay. Canugaaga markuu xataa qeyqayliyo waa inaad u madax salaaxda, adaa abtigiisa, adaa adeerkiisa, adaa ehelkiisiya, adaa sharcigiisiya. Haye, maaha inuu markuu cunug yar kula hadlo nin weynoo cunug yar xabad ku jeexa, maaha. Ilmaha ulaa lagu dhuftaa, ul xabad laguma dhufto, arxandaraa lagu dila maskiinka, baassaa lagu jeexay. Waa maxay waxaa? Macadowu ahaa mise canugaagii u ahaa? Askarta ulna ha qaataano, ayagoo hadda British oo beledkan joogay ul yarna wataan, waad aragteen? Ul u dhiiba ilmaha wax lagu buufiya, xataa u dhiib. Cunugu iska qeyqayli karaa, hadduu doono cunug yaroo hub wato bistoolad wato noqon karaa, hadduu doono wuu caytami karaa, yaa yaqaano. Laakiin cunuga garaac haddaad doonto xir ganaax, dadka ganaaxa edab u yeele, laba shilin ku ganaax,
هويدي هاتمادا بي اي مد ولاشي هاتماد حبسي قال لك سو دايو حسي انا انتانا ور عسكرتا يسو درنها ليرا اذا مليدي هي المها عنانو قفكي كدبا طب جناح ما حد عاي لعق بدن او سو حرولد حكومه قفكي دب سميبا حبسي كوتور كسو دايو ده كونتن دولار بقل دولار لعقنا وا كدر جلي هدان دتكن اذا بي يلن هاين حكومه دن رسبكتي على سين لها ما هي قفكي هاد لبا درع حبد لعق كوغوم فدي قفكن لعق كوغوم فدي مساسا حالكو واد عيبي سنتين حق الله يدي قرتسيو حق الله يدي قرتسيو سان نصفي عن ماها واكا ما انت قفك مركز سحن لو قدلو ميل والبا يسوى مالد ورك مغلاين هبر والبا ورك وحو قدتك يا قرقيا دا هاي كو لربي برينا يسيبوضان حكومة دو أنغا دلكي الدبادة دلكي الدبادة هوي الدارود اتكست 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 قبيل كست وحي دينو حكومة دا سيبوضو انت صوصن حرية دي دو ديسي لكن مركي ضد كل جماعة ده اسمه حكومي كنا لا ليه عاوة دي ورقد الله يكين وأنا قبل الله يقرب هل صحيح هل لقى فرصة عن دي لها ضد كي دلاني هدونا دي حر لقى دي جوحي دونا أنا سمينا يعني بقص أدي كانوا جو بيرتين أقعد ده أدي كانوا جو بيرتين أقعد ده هدي ما أنت حر لقى دي جد وحد دون تسمينا يسا ما بك فرصة نسيت أكشن كاجة إيه كفرصة أكشن كاجة ضد كهباب إني وحلا بيرتال يرد ضد بقرون ضد كهباب إني وقددنا هكو بيرين لكن هداي كاغو انت هاي ضدنا عيبكا يو يم هكو رادا قبيل كلا فقوقا افكا فرانا كاميرا ده هذا تك ايغا بحا كوده ايغا وضا بحا نما كي ناغو بحيس وضا فرانا هداي دوناني وار صعدا قف كانا شيغان اين دول كانو قبيل كانو دلان بحا دقاقو الاغا دقاقي لها دبي الله يحن فرق اندها كاغا دعاني كليغا كون نقو مياش حكا خلدن ودن دنا ترفتا انا صارد عصو انتاه قبل كاكو بان انتاه مليان وضد لغربو ركاسة المهنة افكر دركو قلنيسة حق ماها قبيلات كداء هفقوق افكر ربان بها كوها اللاني جلعي الجرير افكستو اسلام وصومالي هكولان نولا دو هدعي حسو كلاو كو عيب دادك لما كوبو والا داد بسدا وحبا يدك قلداني مربتا دادك انا حوغا عشرو ديكتو جال كيرو بليس ستيشن كودا جي قاف كي قلت كغلا ودن كجي ماشا اسكري قال لهم حد قد بكرا وارون لما عين كرا وارون لما بهدي لي كرا وارون مركه دبح نقنيس ان اسكرتي للايو لكن جال كيري لبد شيلنا لعقا ددك مركي لعق لا ودا قادي ادب يلانايان لكن مركي ديق افك لو غليو دولكا ددك نعيب سمينايو وي سو جيسناين ددك ساسين علمو كو هاجراني ودن كوغا تاغان ساسين ilmo wadankooda ku nacaan iyo xukuumadooda haasis ka dhaafa dadka qasab lagu ma xukumo update sameeya upgrade update sameeyo waxaan saaka daaya qeyra laayd si dhamaantin intay dhageysan doonto anigu qabiilka ma haleenin waxaan ka hadlaya xukuumadaas iyo dhibaatada umada ku haysa Soomaaliyeed intay umada Soomaaliland ku haysan Ilaahay ba og maalin dhawad waxaan arkay cabaad xag canshuurta ah oo dadka masaakiinta ah هداي شقيان اي هداينا شقيان بلغو قصبايو كو حتى سوقو هو سفر ديو او وحبا ساسا ماانيتي سوقلين ما مويكي مساكين تاها او مانتقو تليون كي لرفانايو انشورتنو كو كلوشاي هداينا ديبين اينا وحدن بقدي كرينين وات كان في حكو نسداد سكا او او يايان افارا او صوب بدان اجرو صومالي لانكا قلدان اي حقا لا اقرسيو داد كان مساكين تاها اي ودن كو دا راليقا كو اي او علن كو دا انتا او دبال دقاييني dibaatayaan la barin oo caayaan la badin oo rafaad yaan la barin Soomaaliland agagaarkeeda xataa iyo gudaha waa dhig karna meel laga caayo meel laga amaanay leedahay waxaasna waa wax laga arkay xukuumadda Soomaaliland iska daayo macal Soomaaliya gudaha in laga amaanay ahad in laga sibooday ahad in looga dabaal dagay ahad xurriyadooda in lagu farxay ahad hadayba noqoto inay qaataan haday kalena waa ehelkeena waa walaalaheen ha joogaano tir adag la naga dhigo haddii noqoto in la kala tagana laba tiro adag la hanaga dhiga dib male wadamada leeno badal la Soomaaliya Somaliland Djibouti dhina as dhan anaga isku qabsan lahayn hoona na Afrika maxaa ka qaldan dadkan laakiin cunug kala Soomaaliyeed insa loo galo wallahi nafteeda raali ka maanbo hooyaanahay Allah deystay inta Ilaahay iga beeray maanta inuu askar yar oo qabqabla cunug yar saa iga gadilo wallahi raali ka ma ahaadeen sida hooyada uu uysan aniguna uu yahay haday nooshahay haddii dhimatay Ilaahay uu naxariisto ehelka uu ka soo jeeday walaal ee waalid le ee saaxiib le ee diris le ee qaraabo le sidii u naxeenan aniguba uga naxay askar yar meel taagan bilaa macna ilmaaga hadilo
وانا الميرو مسكين ودادالي وإلا جامعات جاري وبيحي ودن كواي انتو وحو قبلها انو لاشو اسنا اسكو انفعالها واكا اقرا اللو روحي وحاس ما اقليا وحاس اقلي ما هنا نقوى عمباري يا رنكا وا عمباري وانا عمباري وانا عمباري الى عمباري ادوغنا سو مالي لان ملغو كعسانا ملغو نعبانو لكن دقن حمضة ها دقن حمضة وحفي عن ماها مقع الصومالية الصومالية لودي لمسكينكا حدي بشي كده رنتا هيني وعنبار مد اوحمد وا وعنبار مد اوحمد صومالي لان حدي المال لودي لما انت محاسة ميلهين بكوس عنقوا صومالي لاندر حدي صومالي لاندر يعلنك صومالي لان لودي لو محاسة ميلهين ملاكي إلهين لما عنبارين لهين شيم Shame on you, Somaliland. Haddii calankaas aad u dishay canuga, shame on you. Meel dheer aad tagtay, meel dheer aad tagtay, meel aadan ka soo noqonaynin baa tagtay. Raalli kama nihin in calan loo dilo canug. Calanka u raba ha noqdo. Calanka u raba ha noqdo. Ilmo dhano reerood in calan loo dilo. Raalli kama nihin. Calanka u rabana ha noqdo. Maxaa qaldan? maxaa qaldan qabiilna qof looma dilo calanna qof looma dilo ilmaha yaree miskiinkaae aqoontiisa maanta maasha allah meel fiican ka gaaray hadduu xataa ilmuhu maaragtay dhib badnaado qaylo badnaado waa wiil yaroo tiinaja waa ilmaha xilligii ugu kulul yihiin ugu socodka badan yihiin ugu dagaalka badan yihiin adeer saaha u hadlinayo maaragtay saas looma hadli intaa dhiileedeen ood cunuga maaragtay oo rool model loo noqon lahaa oo niyadda loo dhisi lahaa seed ku noqonaysaa hogaamiye haddaad ilmahaagiiba markii kula hadlaba aad sida cadowga iskaga celinaysid canugaaga cadow maha waa canugaaga waa bebigaaga waa owlaadaadii waa ubaxaagii shalay beri maxaa kaa qaldan ilmaha yar waa jeclaalaa xaqiisa in la helo askarigii dilayna inaan qabiil qabiil loo raadin maxay qabiil ugu ordaayaan hadda askari waa askari xukuumadaa disha wiilka yar xukuumadda halkaa ku beylahan ee ku dayacan ee wiilkaasna xaqiisa ku istaagaysay ha laga qabto sharciga ha la mariyo qof allaala qofkii qof kale ku xadgudba ee xaqdarre ku dilo sharciga ha la mariyo cidna sharciga iyo ka weynaan waa sharcigooduu daacad yahay macal madaxweynaha qalad ma samayn karo ilaaha weyna waaxide no one is above the law qof sharciga ka weyn ma jiro ilmahaas xaqa ha loo soo qabto canu ninkii dilay ha loo soo qabto ma la soo qaban waaye dan waa yeelkadiina meeshu way dhaliilanta meeshu way dhaliilantahay calanka soomaaliyeedna shanta soomaaliyooba ka dhexeeyaa qof kastaa sheegan karo reer jabuutiyaa sheegan karo reer itoobiyaa sheegan karo reer kenyaa sheegan karo reer somalilana sheegan karo reer soomaaliyaa sheegan karo qof kastaa iskale soomaaliyo dhanuu dhex firaashan yahay waa cirka buluugaad ummadda ka koreeyo maxaa qaldan xinka iska dhaafa qabiilku waa private qofkaa iska leh calankana qoladaasaa iska leh xukuumadda la yiraahdo dadweynuhuna waa xor calankay doonaan ha qaataano calan in wiil loo dilaa anigu maanta aadaan uga kacay hadday sheekadaa jirto yes wiilkan xaqi baa qabanayay intaasoo adduunka kulahaa laakiin waari may sida war ha kaa haro haddow askari seef labood noqday oo canugii yaraasaha u galay waa arrin qaldan waa in askarigaa sharciga la mariyo oo maxkamadda la mariyo oo askartii meesha joogta dhan la qabqabto oo ayaga dhan sharciga la mariyo oo ciddaas la qanciyo cunuga yaroo ka baxay qayr badan iyo farxad badana ilaahay noo wada weydii dhammaan waa maamuwaano idin leh ilmuhu waa isku mid kuweygiyo kuwaaga kuweena kuwa dhalan doono kulli xaqay leeyihiin waana soomaali dadku waa dad islaama waana dad soomaaliyeed meeshay rabaana ha ku dhashaano hana ku barbaaraano dibadda ha laga keeno dalka gudihiisa ha laga keeno waddanka meeshay ku dhasheen ha taagnaadaano canug waa canug waalidun baa dhalay waalid soomaaliyeedaana dhalay waana kii lagu wada anfaca lahaa allaha nooga yeela adduun iyo aakhiro ilmaha waxaa la yidhaha ilaa owlaad saalixa un ku anfacana nasii ilaahu nasii marka ilmahaaga saas inaa iskaga disho dadkana aad jaalka ku wada gurto ama aad caytantaan taasu waa setback waa wax somalilan dhaawac u leh waana ku cambaaraysiiyeen somalilan haye qayr badan iyo farxad badana ilaahay noo wada weydiiye dhammaan qofkii personal u qaato
ee Soomaaliland ee hadalkayga kulkulan ka dhiijinayo ku cambaareynaya xukuumadda Soomaaliland ka xanaaqi doona waayeelkada ila xanaaq ila cambaare u ducee dadka Soomaaliyeed xaq Ilaahay inuu garatsiiyo ilmahaaga maalinta u dhintaad xanuunkeeda arki kartaa maanta ma arki kartid intaad xukuumad difaacaysid xanuun ma aadan arag xanuun ma aadan arag qof Soomaaliland in dalkii dibadda lagu dilaba anigu raalli kama ihi calankooda in loo dilana raalli kama ihi in loo caayo loo ciirsadaana raalli kama ihi maxaa u malaynaysaa Soomaalida kalena raalli ayagana kama ihi allah na xifdiyo allah na daysto qabiil ma lihin qabiilkeenu waa islaam dadnimadeenu waa soomaali qabiilku waa ku private qabiil guud ma lihin qabiil qaasaan leenahay anigu qabiilaanahay raalli aan ku ahayko ilaahay iga yeelay adiguna qabiilaa tahay raalli ku noqo xukuumaddeenana xukuumad fiican allah ka dhigo miday noqotaba haddii xaq darro dadka loo baabi'inayo dibadda xataa lama joogin dad badanaa geeridooda lasoo sheegi lahaa waad aragteen sida loo cambaariyay markuu boliis maaragtay wadamada hore u maray oo dadka xaquuqdooda ku tunto guryaha waa ka soo baxnaa mudaaharaadan wada baxnaa maxaa u malaynaysaa qofkaagii markuu ku dila marka xukuumaddaadi markay ku disho maxaad u malayna xanuunkeeda waxaa la yidhi dhul aadan lahayn waa dareen ku joog ma soomaaliya ilaahay wuxuu baday iyo somalilan maanta inay noqoto dhulkaagii dareen ku joog dhul kale markaan tagnaa dhabta noo taagan tahay oon is yara ilaalinaa oo la yidhaahdaa dhulkaaga maahana dhulkaana edab ku joog la yidhaah dhulkaaga marka maxaad u malaynaysaa cunugaa yar waxay ahayd maxkamad lagu dacweeyo jaamacadda waxay ahayd in police station la geeyo waalidkiisa lagu dacweeyo waxay ahayd in hadduu maaragtay ilaahay u qadaraayo in maaragtay ganaax la saaro hadduu xataa police-ka si u galay soo u galayba waa wiil yar waa wiil yar waxaa la yidhi wiil yar intuu geed ka booda u tala ka boodaa maanta la dhihi maayo marxuumka meeluu iska taagnaayo waxba muu sameyn laga yaaba inuu sameeyey laga yaaba inuuna sameynay allahu yaclam qof kor taagnaayo ma leh kaamirada hayso actionkiisa fiirinaysa ma leh kolemeedkiisa waana la tusay ilaahay u naxariistee marka hadduu xataa wiilkii xad gudbay waxay ahayd wiilka in la canaanto owlaad waa la canaantaa in maaragta police stationka habeen lagu baryiyo in maaragta jaamacadda lagu dacweeyo in waalidkiisa lagu dacweeyo in ganaax yar dhakada laga saaro ardada dhanna waxay u noqon lahayd waxay iska ilaaliyaan inaynan booliiska ku xadgudbin laakiin meydkiisa war calan soomaaliya watay war xataa waxaa la yidhi been sheeg oo been run u eeg sheeg been sheeg oo been run u sheeg war wiilka xataa askarigu u dharbaaxay dheh oo hadduu doono wuu candhuufay dheh oo hadduu doono wuu caayay dheh oo iyadoo ku dhuftay dheh oo iyadoo xataa hubow watay dheh wuxuun shaqaynaa sheeg laakiin ilma yar oo arday ah oo mobeel doonta waa taqaani mobeelka hal habeen dambe lagama maqnaa karee ilmaha aaladay ku jiraan cashirkay ka raacdaan homeworkay ka diraan mobeelka saasay gacanta ugu hayaan maanta haye biri usoo noqaa ku filan xilli kale usoo noqaa ku filan xataa askarta ku dar hadday meesha furantahay gey escot ha loo noqdo ha la wado ha la geeyo haddii lasoo waayo meesha xirxirantahay yaa la eeda maandhow gurigaagii aad oro xaafadaadii qabo finish eed makaa raaci laheed waa maya waayeelkaan la garanayn sida loola macaamilaya soomaalilan ceebaa dhacday saqiirka yaraan la garanaynin oo maarata dhibaato loo geysan kara waa kana hortiina lagu dilo saqiir yar waa bebi haddaa meelmahaasa soddon jir ahaa mase afartan jir ahaa haye waa ilmo yar siduu 20 sano ku jira ilaahay baa og muxuu kale ogyahay xaqiyaa ku yimid intaasuu adduunka kulahaa laakiin waa cambaar ilmaha yar sida loo galay halkaasna waxaa ka muuqato askarta inaynan meesha ku haynin wax tababara askartu inaynan xasi lahayn askartu inay nervous yihiin caafimaadka askartaada soo ogow maybe depression ay qabaan iyo distressi waxaan loo joogin soo ogow caafimaadka askartaada dadka markay la hadlaanba dharaac xabad ku tirinaa askari kasta hadduu markuu qof dilo tiirka la geyn lahaa askartu edab bay yeelan lahayd ummaddana kuma xadgudubteeno nin walba naftiisa yaroo ilaashala wuxuu waa shaqo shaqadii dadka ku abuusayaan askarinimadu waa shaqo macalinimadu waa shaqo haye madaxweynenimadu waa shaqo haddaad ku xadgudubto shaqadaada dana dhaa farad iska tag maxaa kaa qaldan marka dadweynahan masaakiinta ah ee loo dilaayo wax yaroo hadda lagaba xishoodo calan soomaaliya u qaaday sow hadduu qaado maxaa ku jaban ha qaado koobka shaaxa ha ku soo sawirta calanka gaariga ha ka lulo meeshaysla gaaraan iyo asigii calanka xukuumadda waa xukuumadda
حكومته وناجيده قروح ذا شعن جيده نبد ذا فرح ذا education كذا كلا كلا ضمبين تودن ك أي الدون كو كرة سبك تجرينا يا مالن أنه ويقعدن لهذه حرية ذا مدح حكومة حرية ذا دي مدح بناني ذا هبال هبال هذان الأمر دين لكن بوينتي هذا هو سمر كي قلدين محل وقصي يا با محكور هذا حرية محل وقصي يا مدح بناني ضد كباب جماعي سايس إذا إلما يلا لقاع علنا ضد كاجب لقاع علنا ياي البودي لقاع علنا ياي أي ماشي حكوماتكم يا سيني حكومة رول كذا صابرتها حبايبي ديك قلدنة والله عيل كودا يا هايو أول شيء ضد حكومة كجرو أي مارت فيديو ده شير جرين لاي ضد بدنا أنا قانا أي ماشي مارت برلمان كجرو سومالي لان دمر بدنا ماشي يفرديا دين كتجين أمر لمنين دمر بدنا ماشي عن فرديا مع مواني صاحب دقالية أي ماشي أصبح كه أي هولك قبطون سبدا نقانو ويهبلاي هبلاي عندي كرو ee wax meedii sheega isku noqda oo urka hooyooyinka dadka ku jiraan wada aqaano meeshan saaxiib aan ku nahay oo dana hoosan isla dhameysano ka daaya dadka dhibka oo shira oo dadka xaquuqdooda yaan lagu tumani boqol qalad weligii anoo ka hadla Soomaaliland alleyla wax malayna dhowr sano ka hor aan ka hadlay xorriyadda ha la siiyo waa jeclaan lahaa in la siiyo uun ka soo lagjareeyey ha qaataan xorriyaddii laakiin haddii ummadiba saan loo wada xasuuqaayo ma wax xorriyadda saa socday idinla tahay ريفرنسي جلس كجمع ديلو سومالي أنا وولاليهن وسومالي ديني ودت كيني دين عكستو لجاجي ما دنا ودت كاجي دت كامساكين تاهو إني مالها سامر مران ربان دافع حتى وح ماشي كتاعن عيبة تاعني حاسو كلنا وعنصرين ما دت كديجة كجشي سك دافع عنصرين ماذا هديك على سك قرتنا الساق بس ماشي سك لده سومالي ده كلنا نجبها قفل بقبل كيرو كسو جيدو عادي لاحان ايجي ايمانين وكودي لاعدينا هادو انو وحي نقول لهاد وحي داد كيس جعجع لاي حاتا ايس قور قور سنة ايني دهان ورباليق الله يحو على كلا بحي هالكا ايجا مرنيو ها انسور النمو هيدو كود ماتو مدك بعدي وحواي والاقا قلبي سفرا يا داد كيس ساقا ماشي دقن يو وحي لميدو ماشي جوغو حكومة دهاي والاقا قلبي سفري لها هل قولي ماشي وقو انتا على ديلا ادونكو هذا هالكا سقولو ما تحبناني سيني سين ده سيه واكاس هداي سومالي ماشي سلا لا ده هاي وهوية اللي هو دارود اللي هو ساق اللي هو عدول بقى لا ده هيني اسكا دافع عنصرني ماذا يدد وين هنا ففكت كا عيتا مايو عيما هنا وحبا كلابا جرانيني والله هداي كو دهان سومالي لاندر وعيتا مينا وديا بيسا لابل كحنون كا وكا جاري قلبي قودة دون وبقيسا ما يقف عاركو عيتا ما متقانا والله دد بضانو عيتا ما هاناركو وحكا لانا ما هايان وأن إيل قرار ملك لو كجاري حسوك الوحفي عن ماها هداد أدوك إساق إسكدالة تاي دادان إسكدالة هين ما حادك خبان كرتا دادك إسكدالة كينو هو يدو دي إيه هوي أتاما دارو دوتا أما عيسو أتاما قراك لو أتا ما حاك خبان كرتا مسوع إليني أبو دو يدو مدك العيري نيسا أدوان دالان إسقور سيدو الما دالاي حسوك الوحيب دادك هاد عيني سيد وادد إسو دا دالاي ما ضد سدلاد ما انت عيني زي اي يده هبلاي ما تكتقي مصهو يده معانا تكتقي مصابها معانا تكتقي ايه قبل هاد بهيد هوية هاي هو يده ساقت هاي محيسة ما ينكرتها محيسة ما ينكرتها مركي هوية اللي عاينة ويحناقي مركي ساق اللي عاينة ويحناقي ميال دحي كل ما تمسكين تا محي قد اللي يلا لا بدا نقول مركة وايه ايه المها دسترس اكو بيريننا وحي دلا هاد دلاني هاد دشانة دي كور دشانة نباها لغامرو قالوا دي لغو أقدر دلعي محاقل دنو عربتها لغو أقدر وأفريكان كلا لغو أقدر وجايني ملك سي سومالي تكتئ المكو دشا محاقل دن ضد كيو سومالي ومساكينو قرقو دي جوغا دكت ديق لو درايا حسو كلا وحفي عن ماها حقا إلها قرد سي سومالي لان حقا إلها قرد سي سومالي لان وحكالون شاقنا ما نقانو نعيب كفرها بضان لنا أمضى كإلالية maalin kasta marka dadka xukuumadu ku jiraan ay caytamaan ay Soomaaliya lama aadi karo Soomaaliya ha iska taginina markay dhahaan dadweynihiin waxay leeyihiin uf Soomaaliya maxaan ku raadaa isha gafur weyn may xidhi jireen qadaad weyn hebelo ha ilaa waxay ka soo shidaal qaateen kuwa xukuumadda ah laakiin xukuumadda markay dhahaan dadka Soomaaliyeed waa walaalo waa dad islaama waa dad walaala waa dad dirisa markay dhahaan dadku waa okay الحمد لله وح عايا لما أركان وحس عريريا لما أركان دلن يرتو ويس قرسل لهاد ويسلا شقيسل لهاين وح براشا دنك السيو آدي لهاين
كالي أرق حكومتنا وها الكيدي ما هو ملاينيسا حكومتها هذي دتكو سدح جلان أي دتكو ما رتي إسوي دار سدان وح بين حكومتها باب أيسا هالك كرسون دراك موقتها دتكو هذي سا صاحبان إن حكومتنا لديدي دون عمل ساسي ملاك وذان ياك والحكومتنا عدو مرة بتعدو نمسا سعته صدون سنو علن كيدي ملا ببناية فراها كخاذة دتكا مساكين تاع وكل حدا شقو بيا قاعدة هذيك أنا قلبي كاكسي عمينينينه أول شيء تقارض الصومالي وهاجرتي وصار نقد كإلهي هبرك إلهي بقى جو حلا نقد دونه مرك قير بدني فرح هذا إلهي إنه ود ويدي دمان هذا يجو كعسن تهاي قف كي الصومالي لان دفاع عيو أنا جو ضد كصومالي لان درك ما هيستا حكومة دو ده قلدنا عن هيستا سفع وحي فهن هاي يجو نقد قلدان ويق يفهن حكومة ده سان عن باري الصومالي لان dadka somalilander kaana in la dilo maaha somalida kalena in la dilo maaha dalka somaliland in lagu noolaan karo waa wax wanaagsan hadaan lagu noolaan karin nin walba naftahay goor goor intay taa meesha ka tasho askar waalan ay joogto meesha askar waalan ay joogto saasadey wax ku keenayaan afar qofood ay meesha ku noqon doonaan intay ka kooban yihiin halaga tashto wallahi caaw somaliland hadaan ku noola dhibaato iga gaartay inaan sii joogin xawa kale والله هنا نسي جوجين ما هاي سي دي قايم مال دباتي غو غارت انا غتغا ماشي راه كان ايمان انا هذه ناي انا لو دي لهلكا وايه قفكي الضمير له ماشي هدي عنصر نيما كجرتو ها جوجين دولتا مركي حبد كا غراعتو او علمها ير حقيس لا سو دخيو او ددك سوماليه سمن يهين او سومالي لاندرنا اي ماشي حقو لهدا ددكو كلنا حقو ليهين دين ها وودن سوماليه ووضن صومالية ووضن صومالي لان وصومالية ضدكو وصومالي قبيل كيربا ما هذا ماشي حقو ليهين حرية ضدكونو لانيسا كل ما كل لو كل خان اكي ماشي هدين نغطاني قوم بالي واراني قوم بالي دو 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 دينو داف دول كودة كتك دارو داتاين كتك ويا داتاين كتك قولا كلاها داتاين كدقا ودا ودن كودة وارون علان كان هلا اكتقني اني علان با وداف كودة الله وبركة وحيكا قادن الدونكي ليهيني warun qofka idhaaf duku ir wala dhaafa ayaa si horeysan arkayni idoo leey hana laga baxo ku isku dhadhajina walaal damir male markaas ay inaad ka dhaqaaqdan why not iga tag buu qofka ku yiri dawladda markay ku dhaqaaqday iga tag dadweynaha ku dila hadaan ka tagin way dadweynaha Soomaaliland dhagaha waxay ka shubteen xukuumadoodii oo kula naga tag ka tag maxaa ku dhigay saaqada ilaahay baa ka kafaala qaaday ka dhaqaaq laakiin xukuumadda markay xabadka ku tumato ماشي حرية تقول ولا على دريميسا جع على دريميسا إسلام نما دريميسا سومالي نما دريميسا لول كاجينا دين عكجوك تدريميسا why not why not لكن حكومة دمرك هي كانت فقوق قف كي أصي فدي وحي كل عه أسيء وطالع مرك أسيء وطالع مرك حكومة دا هلا لا حساب تمو هلا ويدي وحي صاوة عن حكومة دا وحي كخبان أرين كان يا إيه أنت أرينو كلو جماعتك ومدو مركي كو خان عدا حكومة دا إيه حكوم كذا مركا ما شاء الله حدي كو خان عويدانا نوال بو نفتا نلاشا دا رادسو دل كي دي بدا بحرباتا ماشا دون تكمر جبوتي قشا يا إيه قدها صومالي قشا يا إيه إتوبيا مالكا ميدا قشا يا إيه إلا كي آدي حراتا هاي لكي برطان ويلوغو عنصري يا إيه قبيل قبيل أنا لغو موجي قلبي أنا لغاجبي حدعي وعيل سان وعيل ماشي وما شاء الله نبض على نا وتاغن كلا دنبينا تالو لكن حوغا يرو مقوس يا جيرو وحاسنا اخلي ماها الهينا ماك سبب مر كلينا ديك ساكو داتو ومدينا قرع عن سنتا هنا هلا اوغادو قبيل اوغو دودي ما عنو غاس الهي واي مقلا قبيل ويا حتى انا اقونين لكن صومالي نمي ديغينو يهي انو بو هويا انا هي الما يرون انو دلاي انسا لو غلو مرابو مرحبا وحو اقاب اجيه او لا اجيه داد ميدان انيقا دالاي هاي ما انت مرحبا لها انا انيقا عرد كيغا سا ديقا دكت لوغو دارو مرحبا لها كألا مغانا مرحبا لهين داس وان تيران يلا دريما وان تأسيل دريما وان عالو الحمال دريما ميلكا ستا المهن اللي قد لا دالكا مركي اللي قد لا والله ويكا حنون بضانتا يدي بدا مركي اللي قد لا ويكا حنون بضانتا ويدي بدا مروال بوحاد لا دهاي لولا دان لهين واد درين كجوغو درين كيا مانتي قلاي لكن دلك مرك اللي قد له إلمها هذا وقرع ميسا خلط كستئ إلمها كل عودن كجديه سا
waxaad leedahay nasiib darra na haysato, ama gudaha Soomaaliya ha noqoto, ama ma ha noqoto Soomaaliland, ama meel kale ha noqoto. ma fiicno hadda dhibaato xuna naga haysato Soomaaliya agagaarkeediiyo dadka Kenya degan xanuunaad badan ay qabaano, dhaawac badanaa loo geystaa, dilaa loo geystaa, dhacaa loo geystaa, afduubaa loo geystaa. nafta waxaan ku tiirinaa Soomaaliya gudaheedii maaha, Soomaaliland maaha, Jabuuti maaha, dad Soomaaliyeed meelay ku salaysan yihiin maaha, xukuumad Soomaaliyeed maaha. haye, laakiin marka gudaha Soomaaliya ilaa iyo xudunta Soomaaliland markii ilmaha dhiigga dhagta loo daro, dan qof walba waa inuu kaco oo cambaareeya xukuumadda dadka saa u dardaraysa xaqooda. marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, cafi iyo caafimaad, waanada waana kulul waaye, waxaynu ku socotaa cambaareynta xukuumadda Soomaaliland. maaha dadka Soomaaliland, waa xukuumadda. askari baa dila wiilka, wiil wiil dila maahayn, wiil si kale dhibaato ugu dhacdo gaari dardaray ama gaari jiira maahayn, waa askari. waa nin sharciga xambaarsan ee uniformka xiran ama uniformka askarta ah oo sharciga xambaarsan u ahaa. sharcigana khalad waa ka dhici karaa, laakiin wiilka yar muu istaahilin sida dariiqa loo dhigay? muu istaahilin. hooyo kastana waa aaminsanahay iyo walaal kasta inuu leeyahay ilmaha xaq daraa lagu dilay. ilaahay oo naxariista waalidkii dhalayna sabar iyo iimaan allaha ka siiyo, annaga dhan allaha naga siiyo, xukuumaddaasna xaqa allaha garadsiiyo. dadka Soomaaliyeedna uqdada way gaaraysaa, uqdada way gaaraysaa. kelmadda ugu xunun anigu aad uga sii dhiidhiyay waxay tahay maskiinka cala yaraa loo dilay. muxuu ka ogyahay? hadda calalku muxuu ogaa? calalku muxuu hadduuba xataa xirnaay, maxuu calan taraa? muxuu calan taraa? waa kanaaye waxaa la qaataa kuulahan yare tusbaxa camal oo Afrika looga dhigay kooraha ilmuhu dhuunta surtaan, maad u dili? Afrikaana tahay, maad u dili? Afrika oo dhan oo muslin iyo gaalo leh ayuu qoorta surtay shaybkii qaaradda continentka, maad u dili? waa maya calanka Jabuuti uu qaatay, cayaaraha Jabuuti oo malaha sibooda ayay wax uun Jabuuti ka jiro, heer Jabuuti uu qaatay calankooda. maxaa kaa galay? hadduu doono gabar yaroo reer Jabuuti uu jeclaaday, calankeediiba dhuunta surtayba, ma u dili marka wiilkaaga yar? haye haye, Soomaaliyoba siboodaaba kasoo qabal Soomaaliyo celebrationkii yaraayo maaragtay wixii uu si siboodaa, maa u dili wiilkaaga yar marka? xasoo kale wax fiican maaha. waxaa arkaysaa ilmo yaroo Soomaalilandar oo uqdada ka buuxdo, aflagaadada ka dhacayso, soo Soomaaliya u necab yahay gudaheeda dadka joogo, soo u caytamaayo, ma malayn kartid? yaa baray? waalidiintuun baa baray meesha joogay, juhdi badanaa la geliyay canuga oo lagu baraayo Soomaali nacaybka. maa qur-aanka Ilaahay ku bartiin juhdigaas? haa, ma dana kale uu ku qabsaday cunuga juhdiga? xasoo kale waa laga fiican yahay, dadka maskaxda lagama dilo, maskaxda loo dhisaa. xukuumaddana waa cambaaraysanta haddaynan ilmaha yar ninkii dilay, askariga Ilaahay baa dilay, aynan xaqa marsiinin, ay sharciga marsiinin, waalidiintaas masaakiintaana aan la sabar siinin. haa, sabar Allaha siiye, dadka kalena aan la ammaan gelinin, ilmuhuna aanan uqdada laga daayin. haye, waad salaama dhammaantiin, cafi caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.